baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad oo xiriir ah fadhi ku yeeshay xaruntooda fil Hargeysa ee Muqdisho. Kulanku uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxaa goobjoog ku ahaa 176 xildhibaan, iyadoona ajendaha u ahaa xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Xildhibaanada ayaa dood xasaasi ah ka yeeshtay xeerarkaas loo soo gudbiyey, waxaana sidoo kale ay aad ugu doodayeen maqaamka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Innaga ansixinay si degdega loo ansixiyay in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya, oo qaarna dadban lagu soo doorto, qaarna lagu soo doorto shacabku soo saaraan. Aniga way la qaldanayd, waxaan u arkay kala fogeyn, kala qodob iyo siyaasad aad ku liidata in la yidhaahdo Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maanta laisu keenayo la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno kuwii midnimada u taagnaa, ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo doorasho loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay ila xumayd, laakiin dareenkayga idinla wadaagaya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa gobollada Waqooyi inay doorashadoodu ka dhacdo maadaama aysan ka dhici karin Soomaaliland halka ugu dhow ee amniga ah ama halkii uu doorbidayo xildhibaanka reer Soomaaliland inuu kursigiisa la tago sidii ay soo qorsheeyeenba asteenta kuraasta markii ay sameynayeen guddigii kumeelgaarka ahaa ee kuraasta qorsheynaya, in loo siiyo xaq inay la tagaan meesha ay doonayaan. Qof kastaaba gaar buu uga fikirayay oo islaasay wax noqon doonaan. Waxa uun caqabada ugu badan ka imanaysay afar dhinac oo qof kasta oo kursigiisa Waqooyi yaallo uu dareensanaa. Afartaa dhinac waxay kala ahaayeen goobta codbixineed ee lagu dooran doono kursiga qofka reer Waqooyi, waxay ahayd mid ka mid a mashaakilaadka noor yaalay muddo dheer. Waxaa kale jiray codbixiyaha yuu noqon doonaa codbixiyaha kursiga. Haddii qofka Banaadir jooga uu dadka reer Banaadir usoo dareerayaan, qofka reer Waqooyi bacdamaa kursigiisi la xidhay oo la yidhi reer kastaa kursigooga iyaga leh yaa noqon doona codbixiyaha kursiga. Waa qadiyada labaad inuu sharcigan wax ka xaliyo la rabay, runtiina meel fiican islaybi. Maadaama aysan deegaan doorashadu istagi karin, labo codbixiyaasha cidda codka bixinaysa labadaas waaye midda meelaha ay ka jirto muxuu ahaayeyto in wax laga yidhaahdo. Waxaan ka qabaa codbixiyaasha inaan lagu xirin wax tira ah oo aan la oran 81 baa codeynaysa iyo 100 baa codeynaysa, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay kursiga dadkii lagu matalayay qaar ka midana in loo ogolaado inay codeeyaan qaarna loo diido. Xeerarka maanta ay ka doodayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa u soo gudbiyey guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan maanta ayaana ahaa kii lixaad ee kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka. Maxamuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho.